waxaan marka ugu horeysa soo dhaweynayaa wafdiga ballaaran oo maanta garow nagu soo booqday oo hoggaaminayay ku-xigeenka SRG-ga oo ay ka mid ahaayeen EU iyo EGAT iyo AMISOM African Union iyo inta kaleeto la socotay. Runtii waxay ka mid ahayd kulamada joogtada ah ee mar walba ay ku maraan dalka Soomaaliya, mar ka horena ay ugu yimaadeen Puntland oo la xiriira sidii geedi socodka siyaasadeed ee dalka mar walba iyo amni loo horumarin lahaa. Kulankaas oo runtii waqti fiican qaatay, dowladda Puntlandna ay la wadaagtay sidii looga gudbi lahaa marxaladaha hadda lagu jiro ee ku saabsan sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelata. Dabcan howlo badan baa lasoo qabtay muddadii u dambeysay, heshiiskii 17-kii bishii sagaalaad lagu galay Muqdisho, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha dowladda federaalka ku wada galeen, baarlamaanka labadiisa aqalna ay ansixiyeen, iyo kii u dambeeyey oo ku saabsanaa habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo doorashadaas ay ku dhacday 1 Oktoobar. Weli waxaa dhiman sidii hawshaas loo maamul lahaa oo dhinaca maamulka doorashada iyo guddiyadoodii oo hadda gacanta lagu hayo. Waxyaabo badan oo u baahan in la saxana ay ku jiraan, laakiin wadahadallo iyo shaqaa ka socota. Waxaan rajaynayaa doorasho waqtigeedii dhacda oo kalsooni lagu wada qabo oo dhammaan dhinacyada danaynaya doorashooyinkuna ay ku qanacsan yihiin inay dhacdo. Wixii tabasho ah oo ay ka jiraan qodobada gaarkoodna waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono Puntlandna mar walba roolka ama kaalinta ay ku leedahay dowladdiska Soomaaliya ay qaadan doonto. Aragtiyaha xalka loogu heli karana waxay la wadaagtay madaxda maantana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaah idmo inta dhimanna in waqtigeeda iyo munaasib ku tahay aan ka hadli doono. Aad baan uga mahadcelinayaa inay noo yimaadaan. Waxaan rajaynayaa qodobadii aan ka wada hadalnay oo dhan inay ahaadaan qodobo dhaxalgal noqon doona oo wax ka tari doona deganaanshaha dalka iyo horsocodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. waxaan u rajaynayaa mujtamaca Soomaaliyeed marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen inay u ambabixi doonaan marxalad deganaansho iyo nabadgelyo ay ku dheehan tahay. Soo dhawaa mahadsanta. Good afternoon. We are very pleased to be in Garowe today. I would like to thank His Excellency President Said Abdullahi Deni and his team for the warm welcome extended to us today. I am here today with the special representative of the chairperson of the African Union, Ambassador Francisco Madeira, the European Union's ambassador to Somalia, His Excellency Nicolas Belanga, and from the IGAD, the Intergovernmental Authority on Development, its head of mission for Somalia, Mr. Jamal Ahmed Ibrahim. This is our third group visit to a federal member state in the past 2 months. Recently, we have been to Baidoa and Galmudug, and we will visit the remaining federal member states, Jubaland and Yereshabele, in the coming weeks. In our meeting today with the President, we discussed the importance of strengthening the relations between the federal government of Somalia and federal member states. We have been encouraged by the revitalization of the dialogue between the federal government and all the federal member states these past few months. This involved President Deni's active role in the series of meetings that began in Dusamareb in July and August, which led to the consultative meetings in Mogadishu in September and October, during which agreements on the electoral model were reached. The dialogue and spirit of consensus which yielded these agreements needs to continue
in order to ensure that the national elections remain on track and are anchored in transparency, fairness, and inclusivity. We continue to urge all of Somalia's leaders to remain steadfast in their commitment to collaborating with each other as the electoral preparations progress. At the same time, we believe that the resumption of such dialogue on a regular basis can help resolve outstanding issues. We wish to emphasize that the agreed electoral model should not be reopened, but has to be implemented in an acceptable, credible, and transparent manner. In particular, we stress that this will include ensuring that the 30% quota for women in the parliamentary elections and in the implementing bodies is achieved, and that any concerns regarding the composition of the delegate selection committees, the electoral committees, Somaliland Committee, and GEDO are resolved by consensus in a manner that ensures that the committees are non-partisan and that allows for fair and diverse representation. In that last respect, it is our hope that Puntland will soon nominate its own 8 members of its electoral committee, and we hope that also all federal member states, regional assemblies will begin the preparations for their elections of the members of the upper house of the federal parliament allocated to them. On other priorities, we also encourage Puntland and all federal member states to engage the federal government to reach agreement on the next steps regarding the provisional federal constitution and also on the program for 2021 for the expected new administration. While here in Garowe, we also commended President Denny on his local efforts to respond to the impact of Cyclone Gati, one of the strongest storms ever to hit Somalia. It brought to the region more than a year's worth of rain in 2 days and left thousands displaced and at least 8 people dead. The United Nations in Somalia and other partners are actively engaged in joint assessments of the damage and providing material assistance. As we conclude our visit, we appreciate the warm welcome from the people of Puntland and its administration, the AU, EU, IGAD, and the UN will continue to stand with you as friends and partners. Thank you, Mr. President.